xogayaha biyaha xisbiga mucaaridka ee wadani Bashiir Cumar Geelle ayaa eedeymay u jeediyay wakaaladda biyaha ee Hargeysa, taasi oo uu sheegay inay ku fashilantay biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Xogayaha arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi: wakaaladda biyuhu mashruuci ugu weynaa dalka ee xukuumadda Muuse Biixi timi ay gacanta ku haysay wuxuu ahaa mashruuca biyo gelinta ee Hargeysa. Mashruuca biyo gelinta ee Hargeysa oo rajo weyn laga qabay, in badanna la ballan qaaday inuu dhowaan furmi doono oo sanad kasta la naawilayay, waxaa gebi ahaanba dorhal caddaatay in mashruucaas istaagay. Shirkaddii qandaraaska qaadatay qodidda iyo beegelinta Hargeysa oo iyaduna dalka ka baxday ayaa sida ay shaqaaluhu ku codanayaan oo mushaharka kala tagtay ninkii u sarreeyay shirkaddaas oo la LB. Siday sheegeen, shaqaalahaas waxay ka koobnaayeen 80 shaqaale ah, shaqaalihii biyogelinta Hargeysa ka shaqeynayay. Waxaa ka weyna warbixinta ku jirta, sidaan xogta ku helayno, in kaydadkii Hargeysa laga dhisayay oo 4 kayd ahaa kaydkii kasheedaha oo kaydkii sheedaha la shubay mooyaane, 3 kale gacan libaax Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax inay 3 taagan yihiin oo aan wax laga qabtay aanay jirin. Shaqaalihiina ay cabashadaas soo jeediyeen. Marka halkaa waxaa ka muuqata in mashruuca weyn ee ballaaran ee Soomaaliland oo dhan iyo Hargeysa filaysay, oo maadaama dadka ugu badani Soomaaliland Hargeysa joogaan, inuu mashruucaas fashilmay oo mashruuc fashilmay uu yahay. Waxaa kaloo arrintaa ku wadan muddo iminka waxaa xayiraa dadkii deegaamada deganaa ee maxay ahaytay beeraley ahaa oo beerahoodii iyo maxaa leedaa inay ceelal ka qotaan loo diiday, iyadoo sababta lagu xidhiidhiyey biyogelinta Hargeysa ee socota siyaasadda wakaaladdu ay sidaa ahayd. Marka halkaa waxaa ka muuqata inaan Hargeysana biyo helin, dadkii deegaanka ee deegaanka deganaana aanay biyo helin oo iyagana xayiraada la saaray. Waxaan kaloo golaha baarlamaanka guddida dabagalka hantida qaranka u soo jeedinayaa in ay dabagalaan sababta mashruucaas u fashilmay, sababta dadka mushaharkoodii ay ku waayeen, dadkaas mushaharkoodii ku waayeen shaqaalaha ahi. 2 wiik ka hor waxaa tegay wakaaladda ambaasadorkii ambaasador Tiina oo ka socotay midowga Yurub. Waxaa kaloo tegay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada, ma garanayo sida u hoos martay hawshaasi oo guddida dhaqaaluhu dee siday arrintaas u hoos martay ma garanayo. Marka waxaan u soo jeedinayaa guddida dabagalka hantida qaranka inay arrintaa baaris ka gungaadhaan sababta shaqaalahaasi mushaharkoodii u leeyihiin. Maxamed Muuse Cabdillaahi Chesto, Gobonimo TV, Hargeysa.